waxaa maanta xarunta aqalka dawladda hoose ee magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhigga wajiga koowaad ee shaqaabuurka loo sameynayo dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, iyadoo ay ku wehelinayeen gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda xogaayaha gobolka iyo gudoomiye ku xigeenka maaliyadda Muluka Xaaji Dheere. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahayd qaar ka mid ah dhalinta ku nool 17 degmo ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda daafuray Taabid Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey habka loo shaqaaleysiin doono dhalintani ku nool gobolka Banaadir. Maadaama maanta uu yahay bandhig shaqo abuurka ee kunka dhalinyarada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu ku dhawaaqay 12 August ee bishii lasoo dhaafay ee ahayd kunkaas dhalinyaro shaqaalaha loogu talagalay gobolka Banaadir, ayna tahay maamulka gobolka Banaadir inuu arintaas ka howlgalo oo sidoo kalena shaqaaleyntaas hawshiisa uu galo. Anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir isla duqii magaalada ahna, guud ahaanteen waxaa runtii waajib nagu noqotay in aan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta ah u soo bandhigno oo aan u sameyno bandhig ku aadan shaqo abuurkan. Muxuu yahay bandhigga oo ay dadka Soomaaliyeed inala ogaadaan barnaamijka siduu xalal u noqon doono, daahfurkiisa, su'aalaha dadka ay qabaan. Dhanka kale waxaana su'aalo weydiiyey dhalintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo ay weydiinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir taa uu ku aadineed qaabka loo shaqaaleysinayo dhalinyaradani ku nool gobolka Banaadir. Dadka diyaasbarada ah ee dalka dibadiisa ka imaanaya iyadoo xaqiiqii ugu badan ay leeyihiin gobolka Banaadir ama dadka dhahabka ku nool, kukan arday ee shaqada la siinayo iyo dowladdu waxay ka saaraysaa gobolka Banaadir dadka u dhashay wax ku bartay ku nool ee u soo dhigtooda mise dadka luqada Ingiriiska ah dibadda ku soo saaray waxqabadka aanan helin fikir maara shaqadan waa Muqdishaawiga mutaysta. Marka Muqdishaawiga mutaysta macnaheedu waxa ay tahay of course shaqadan waxaa mudnaanta iska leh haddii waxaa qofka daahfurnaan ugu filan haddii degmada loo daadajiyey in fursadan ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Dhalinyaradaasna oo ay noqon doonaan inta ugu badan oo dhalinyarada oo fursadan oo loogu talagalay maadaama la yiri aan ugu yaraan dugsi sare waa inay haystaan, dugsi sare ama shahaado dugsi sare haystaan ayaa fursada ugu badan. Inta badan waxaa fursada qaadanaya dhalinyarada oo Muqdishaawiga ah runtii ayaa fursada qaadanaya. Haddaba siday u arkaan dhalintani ka soo qayb gashay munaasabadani, waxaan codbaahiyaha Star TV la dhex qaadnay munaasabadda dhalintii ku sugnayd qaar waan wax ka weydiinay aragtidooda ah soo bandhigada wajiga koowaad ee loo sameynayo shaqo abuurka dhalinyaradan. Lagu qabanayo magaalada Muqdisho wuxuu ahay bandhig shaqo abuur ah. Dabcan anigu waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ka soo qayb gashay ee fikirkii aarada ka dhiibinaya ama ka tala bixinaya. Dabcan waan dareemi karnaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool dhalinyaro aad u fara badan, khaasatan dadka dhalinyaradana waxa ay u dhiirigelinayso dhalinyarada wax ku bartay dalka. Wallaahi fursadan waa fursad aad u qiimo badan, maxaa yeelay kun dhalinyaro la shaqaaleysiiyey waxay la mid tahay dadka ku nool gobolka Banaadir oo u furmay waa cusub. Runtii aniga ka ahmed ahaan aad baan u taageerahay, waan soo dhaweynayaa maamulka gobolka Banaadirna ugu mahadcelinayaa. Horeen magacaygu waa Ramle Xasan Cabdiraxmaan, waxaan ka yimid degmada Warta Nabada, waxaana ka mid ahaa dhalinyaradii maanta fursadan ka faa'iidaysanaysay in nasiibkan u yeeshay in maanta gobolka ay yimaadaan islamarkaana madaxda dalka ay weydiiyaan su'aalo. Ani ahaan dabcan aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah waa markii ugu horreysay aan arkaa mashruuc yacni gobolku soo bandhigay iyo madaxda dalka islamarkaana lagu doonayo dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo shaqana lagu siinayo iyadoo mushaar ay daba socoto. Inkastoo muddo 6 bilood ay tahay mashruucan, haddana 6 bilood kadib ma ahan in meesheedii la sii tagnaanay, laakiin waxaa furmaya wajiga labaad siduu gudoomiyaha ka dhawaajiyey. Munaasabadan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu ku dhawaaqay in ku dhawaad 1000 dhalinyaro loo sameyn doono shaqaabuur kuwa oo ku nool gobolka Banaadir. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Telefishinka Star, magaalada Muqdisho.